shirkan oo ay yeesheen madaxda asxaabta siyaasadda dalka ayay kaga soo horjeesteen golaha badbaadada qaran oo dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho ayna ku mideysan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare madaxda asxaabta siyaasadda dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen madax dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay inay u midoobaan koox qaraadumisa waa sida ay yiraahdeen iyaga oo sii hadlaya ayay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay si dhaqsi ah u qabato doorasho si dalkan halka uu marayo looga samata bixiyo waa kuban madaxda asxaabta siyaasadda dalka oo warbaahinta la hadlay xisbiyadu wadatashi ka galeen sidii ay yacni dardar u gelin lahaayeen howlahooda shaqo wixii hadda ka dambeeyana ay xisbiyadu yihiin kuwo hawshoodii laba kaclayn iyo abaabul hor leh bilaabay maadaama ay shaqayn weysay ama aan u jeedno in dalkii hadda iyo kow magaaladii Muqdisho laga abuuray wax la yiraahdo jabhado hubaysan taasoo aan leenahay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexba waa in ay ka qaadaan tallaabo sharci ah. Waddanka nidaam iyo dowlad ayuu leeyahay mana ogolin waana ka soo horjeednaa in jabhado hubaysan ay dalka hadda weliba caasimadii Muqdisho ay ka dilaacaan. Gaar ahaan waxaan leenahay ma u dulqaadan karno garoonka sivilka ah ee Aden Cadde International Airport in ay ka soo degaan baasuukayaal, dabajeexyo iyo small arms oo maalin walba aan indhaha ku hayno in magaalada Muqdisho u baahan in hubkeedii la xakameeyo in uu hub soo degayo oo dad la soo degayaan. Anagu hadda xisbiyanahay waxaan leenahay qolooyinkan la baxay fooda qaran la baxay kuwan foodada ah waxaan kula talinaynaa haddaan xisbiyanahay miiska imaada wada hadalka haddaynan diyaar u ahayn dowladda waxaan u sheegnay hadduu alla idmo inay xilkeeda qabsato waxaan doonaynaa doorashadii qalloocnayd oo dadbanayd oo 4.5 ay dhexda sidii xidigta ay ugu ahayd oo doorateen ood xuquuqdii xisbiyada ku duusiseen inaad qabataan haddii la qaban waayo oy socon weysay inaad nagu soo celisaan doorashadii annaga si nidaamkii xisbiyada badnaa aad ku soo celisaan doorashada oo doorashada ay noqoto doorasho qofi cooda si qofka Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliga caalamka meel uu ka joogo codkiisa u dhiibto taa waa qodob qodobka labaad waxa way waxaan maqlaynay golo la yiraahdo golaha badbaadada qaranka waxaan ognahay runtii waa yaabana anagu yaaban la yaabana hadaan xisbiyada golaha badbaadada qaranka waxaa dhisa nidaamka marka la raaco qaab jabhadeed iyo dal chaos galay xaalad aan caadi ahayn galay ayaa wax noocaas ah adeegsada marka kelmaddaas ayada runtii su'aal weyn bay noqotay dalka dowladaha ka jirta institutionaha ka jira dowlad golo fulin buu leeyahay oo wasaaradu leeyahay waxaa jira baarlamaan iyo laba aqalba dalku leeyahay haddii ay wax qaldamaan waa wax si uu qaldamaan isla ayada dhexdeeda laga institutionada dhexdooda wax lagu saxaa laakiin maanta in la yiraahdo golo badbaadada la abuuray annagoo taagan oo xisbiyadii dalka ah golo badbaadada ka dhex abuurmay magaaladii Muqdisho waxay noqotay arrin fajacaysa ay noqotay shock bay nagu noqotay cid walba way la yaaban tahay sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dhawaaqay badbaadada qaran dalkan waa badbaadsan yahay dowlad buu leeyahay ilaa hadda iyadaana dowladdaasana sharci ah ilaa dowlad kale laga soo doorto si ay doorashadaas u dhacdo waa inaad ka shaqaysaan haddiiba aad badbaado ku sheegteen magaca aad la baxdeen gruubkiinaasi waa inaad badbaadada ka dhigtaan in doorasho qofi cooda ama ka dhacdo dalka ama doorashadii dadbaneedu ay dalbadeen maamul goboleedyadu la dhaqangeliyood ku dhiiragelisaanood halkaa ka soo gashaan midna xisaabta ku darsada haddii aad bilowdaan gruubaysi in dalka saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka dhinaca iyo musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasiyiintooda kale iyana dhinaca inay dhinac noqon karaan laydigana badnaan karo dalku wuxuu xal ugu jiraa xalla uu ah in dalka si dhexdhexaada in dadka la isugu soo jiido oo waddankana siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa laga wada shaqeeyo laakiin in badan idinku laydi baryayay oo laydilaha kaalaya oo isu imaada oo aragti iyo fikrado kala duwan dhiibanayay oo heshiisyadii dhaliilayay
ولها عدكو إدينا يا إن عدي دورة شدة يكنا قاقلة إدينا عيدا إن ما أنت هرسود النقطان إن مال نظام يدور دي كشرتو إن كل واقضان واجي بربر كدولة دي كعان كدا عي سي نظامي لا دي سي أو إن واحد من أكسان لقدر حل لكن بربر لقدر حلي مركب حل يا هاي نبضون نمدي يقضي نمدي تذكيني يا بالشدة دي متلسنا يدي قصة دورتين دي بقول لابته ونبضون نمدي aya dalkan u baahan yahay lagu samato bixiye hal kale oo taas ma aragtay ka gidan ka gidisan dalkan lagu ma samato bixin karo waxaan leenahay halka miiska wada hadalka dib ugu soo laabta arimahan runtii ficiltanka ah ee aan wanaagsanayn oo siyaasadda qurux badnayna inaad iska deesaan oo dalkeena taariikh wanaagsan oo qurux badan aad uga tagtaan baan tala ku bixin lahaa aan dawladda halka fariin uga direyna dawladda federaalka Soomaaliya way u jeedaa dawladdu iyada in had iyo jeer ka dhawaajisa annaga ee dawlad dalka xukumeysay ah waxaan ka ilaalinayna meesha faraaq dastuuriya waxaan rumnaa inaan dalka doorashada iyada mar walba ku hadaaqaysay waxaan aaminsanahay in heshiiskii ay idinka dawlad goboleedo wada gashan ilaa ay hadda isla waxba ka soconayeen oo uusan suurta galeen habeen iyo maalin waqtiguna saacad ay dib u kordhayba ay dawladdu ay wali maaragtay ay waqtigeeda iyadoo dhamaatay wali kursigeey si fadhido dawladdu waxaan ka codsanayna maadaama ay waajibki iyo shaqadiina ay tahay dalkeena doorasho ka qabatan oo doorasho gaarsiisan inaad dalkeena jid u jaxdaan oo dil jid u saartaan oo aan sidan laysu fiirsan sidan aan laysu soo eegan maxay yeelan dalkii idinka masuulka ah idinkii baa dalkii dawladu ah idinkii baa la idin rabaa in wax la idiga dhaxlo oo hadii dadka idin la tartamaya musharaxiinta ay kuraasaydi ula tartamaan hadii idiga guuleystaan dhaxal uga tagtaan hadii aad idinku soo laabataan aad dalkii aad jid wanaagsan u jeheysaan laakiin aad ma aragtay aad iskaabisaan oo runtii aan dhaqdhaqaaq ka sameeyay arintaas runtii arin wanaagsan ma waxaan dawladda leenahay waqti ma jiro waqtigu waa socdaa inaad dardar gelisaan dalkan meeshii loo jeheen la inaad u jeheysaan shirkan ayaa ku soo aadaya xilli isbuuca hore Muqdisho looga dhawaaqay gole loogu magacdaray badbaado qaran oo ay ku mideysan yihiin midowga musharaxiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood iyo gudoomiyaha aqalka sare maxamed cabdiraxmaan xasan raadiyo telefishinka dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.